ديغان كفردي قابو دين عبري كحيقة ديغمة دقرة دقي قبل كساناق وحامان تلقل كلا وريقة تفيها اللبا مرحوم اودان لحدان ايو اللحالة دي مركي هران تي سنة في اللصور دافي اي درير علاديت او سبب تي ديماشو كود احمرتي اللبا دان بيلو ديغان كسين عرو او كتلسان ديغمة دقرة دق وحانا مداشا تفيها اللقل كلا وريقة يقوبتو كاها سلاكيشة كلا دوان اعيدان كقران كسومالي لان برساكو قبل كساناق هل دور احمد عبدي تامع فلاي وفود اسكوو ترتاح اللبانو ايو عقال او كسعوت ديغمة دقرة wana horkacayo mayrka degmadaasi faarax aadan ciise waxaana ugu horeen hadalka kala gudoomay labada jif aaqil ee kala matalay labadan beelood lixdan halaad oo jifidii walaaladeeda axmed faarax aan wuday waa lixdan halaad waa jifida magta horaanteedii waa lixdan waxaan leeyahay deenna iga gudoonta geelaasaan idin wadaa dee jif waxaan kaa rabaa inaad iga gudoonto عليكم ورحمة الله وبركاته. and لبذا شفيه دي اللي حيلا واحدا كهلا هذا. ولا الله دي جبريل حسن. إنه كانن وان واقبل لي وان كجدو مني شيف كيو طلقة كلامه. yana dhankooda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Sanaag hadallo waano iyo wax ku oolana u soo jeediyay labadan beelood ee ab iyo isir wadaagta waxayna yiraahdeen dee waxaan halkan u joognay kala marinta geela labada jifiyooda oo Jibriil Xasan ay bixinayeen oo ay siinayeen walaalahood Axmed Faarax sida fiican ee loo kala gudoontay inaanu goobjoog ka noqono aad baan ugu faraxsannahay annagoo ah guddigii nabadgelyada gobolka oo barasaabka hoggaaminaya iyo saraakiisha maaragtay sare ee booliskaba taliska guud ee hoggaamada ah waxaan leenahay labadiina darafba darafka xoolaha soo gudbiyay jazaakumullahu khayran aad baa u mahadsan tihiin geela quruxda leh ee sharafta leh ee sida sharafta leh aad ugu keenteen walaalihiin qolada kalena waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin jazaakumullahu khayran sida sharafta leh aad u gudoomateen ee aad walaalihiin uga gudoomateen sida la sheegayna wixii intaa ka dambeeya waa inoo fadhi iyo innagoo maaragtay dee wixii hoose kasii ballanna oo isasii gacan marino isasii xaadhana insha allah walay anagu waxaanu ka nimi qoladeedan hoggaamadii hargeysa waxaanu u nimi hawsha shaqaaqada ee dhacday alxamdulilah meel waxa baynoo maraysaa meel waxaana way maraysaa dadkii aanu nimina dad wanaagsan oo qurux badan oo dhibka dhacay ka xun bay ahaayeen waxaanu la soo kulanay oo kale jifa la kala qaadanayo hoggaamiyey oo maanta la kala qaadanayo oo ay qolada Jibriil Xasan laga sugayay qolada Axmed Faaraxna ay sugeysay si wanaagsan bay u dhacday si qurux badan bay u dhacday annagana aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay waxaanu rajaynaynaa intaas wixii aynu ugu gudbaynaa inay noqoto howlaha inoo yaalla ee dambe un inaynu gudagalo gacan mari tacaala marka hore horaameed iyo mar walba mahad iska leh waynu ugu mahad celinaynaa waxaan runtii ku hambalyeynayaa waan aad iyo aad si qiimo badan oo karaamo leh oo miisaankeeda leh ugu hambalyeynayaa uguna mahadcelinayaa walaaladaydan Jibriil Xasan oo keenay geel jifi ah oo labadii marxuun ee sin carra ku dhintay yacni jifidoodii keenay geela ay keenteen waxaanu qiraynaa markaati ka nahay inuu geel sharaf liyal yahay geeli isu soo dhoweyn lahaa ama isu soo dhoweeyey uu yahay geela keenteen wacaalaqan aanu lahayn waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Axmed Faarax oo ah iyaguna reerkii la siinayey ama la siiyey lagu wareejiyey magta ama jifi gun iyo gabagabadii wuxuu jiifka beesha Axmed Faarax biciday si gobonnimo leh u siiyey jiifka beesha Jibriil Xasan halaad oo ka mid a geeli jifid ahaa ee uu ka gudoomay jiifka beesha Jibriil Xasan Nobody.
abadey war ka sheelan nin ku ay ba sheega asanoon habeese xamul shana ku gul seega maxamed gumburi wararka star tv deegaanka fadhigaab ee bariga degmada garabag.